nasabka gobolka Sooliya sidoo kale siyaasi Cali Khaliif Galeen ayaa ka qayb galay shir ka qabsomay deegaanka Xudhud ee koonfurta gobolka Sool kaas oo ahaa mid ay beeshaasi kaga tashanaysay ayayheeda waxaana halkaasii lagu soo saaray qodobo dhowra inaya tulweynaha beesha Baharsame ee dega magaalada Xudhud sida qayaha iyo marti soorka sharafta leh ee ay u marti galiyeen shirweynaha gaar ahaan uqaasha wax garadka ganacsatada culimada haweenka iyo dhalinyarada shirweynaha waxaa lagu gurfeeyay go'aamana laga soo saaray qodobada hoos ku qoran beesho waxay kala mid tahay beelaha dhulbaante soona dhaweynaysa wadahadallada nabadeed ee u socda Somaliland iyo khaatumo in la xoojiyo nabadda iyo adkaynta midnimada in la dhowro deegaanka iyo isticmaalka dhulka horumarinta ganacsiga iyo maalgashiga qodobada oo dhan lama sheegsheegi karo laakiin qodobada ugu muhiimsan ayaan midmid idin ka soo qaadayaa insha Allah in qodobka midnimada waxaa hoos gelaya in midnimada iyo wadajirka beesha la ilaaliyo in xeerarka beesha dhexdeeda iyo axdiyada iyo heshiisyada ay beeshu la gashay beelaha kale ay dhowrto fulisana dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sooliya sidoo kale siyaasi Cali Khaliif Galeed waxaana yidhaahdeen qodobo dhexgala oo aan oran karto waxay kaabo yihiin dowladnimada ama waxayba door ka qaadanayaan horumarka gobolka haddii tahay xagga nabadgelyada oo aad loo taabtay iyo haddii tahay xagga deegaanka kobcintiisa anigoo ku hadlaya afkii maamulka gobolka Sool wakiilna ka dowladda Soomaaliland waxaan ballan qaadanaa inaanu go'aamada shirkaasi ay tahay aanu u qaadanno sidii looga shaqayn lahaana fulintiisan aanu qayb ka noqono haddii la yidhaahdo aad iyo aad aan u soo dhaweynayno oo runtii wax badan ka bedeli doona nabadgelyada guud ee gobolka xoojin doona iyo deegaankaba waxaan leenahay cid kasta ka soo qayb qaadatay aad iyo aad bay mahadsan yihiin kulli diwaalowda kaftamaan waa kaftamayaa horta waan mahadinaynaa haddii maanta beeshii halkan fadhida aan ka dhashay ay maamulkii aan ka tirsanaa ku soo biirtay waxaan leenahay alxamdulillaah rabbil caalamiin siyaasiyiinta cusub iyaguna xilka doonayna waxaan leenahay dowladdu way badan tahay xilal badanna way leedahay idinkuna dee meelin joogo haddaba taagnaanine bal meelo kale egaagta waxaanuse heshiis ku nahay Soomaaliland la wada leeyahay oo cadaalad ku dhisan oo sinaan ku dhisan oo arrimo culculus culculus la rabo in wax laga qabto haddaynan innaku taa u wada gurman xaggeena sida hadda la leeyahay wiilasheema waan xakamayno war haddaynan innaku arrinta iimaansan waana ku mahadinayaa shirweynahan iyo kii kala baydhba in la yidhi wadahadalladii khaatumo iyo Soomaaliland iyo heshiiska la galay waa taageersanahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin waxaase aan u baahannahay war meesha Hargeysa la yidhaaho iyo waxaan filayaa Garoow iyo Xamar war meelaha waa la wada hobshoobshaynayaa ummada dhanba marna xagga u sii socda marna xagga u soo socda war bal meesha ay danteenu ku jirto war arrintan mashaariicda ee taa ay kow ka tahay environment-ku war innako keligeen murmur leh cid waxay nagala qabanaysaa ma jirto waa joogaan meelaha kan hay-ado ama NGOs laga yaabo arrimaha inay wax ka sameeyaan balli qodaan lagaba yaabo dams yaryar iyo wax inaysan sameeyaan war arrinta culus ee u baahan maalgelin culus hay-adahanu haddayan fasax ka haysan dowladaha iyo hay-adahaas dadkooda madaxda ah war inoo iman maayaan waxaan kaloo insha allahu tacaala hadal iigama furo oo la yidhi qodobada halkan ka soo baxay midnimo leh ee nabadgelyo leh ee ilaahay uu ku roon yahay deegaan leh int sidaa loo aad u soo saarteen go'aamada sida aad u soo saarteen yaan u gudoomiyey
مولد علي ستار تيفي لا سعنات.